Soddon iyo shan sargaal oo u dhashay dalka Itoobiya kana howlgala qaybta saddexaad ee Hoggaanka Midowga Afrika ayaa Jimcihii u soo dhamaaday tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha oo muddo saddex isha u socday kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Tababarkan ayaa ah sare u qaadista fahamka iyo xiisaynta saraakiisha ee sharciga xuquuqda aadanaha iyo midka caalamiga xuquuqda insaanka kuwaas oo muhiim u ah howlaha ay u joogaan Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa si wada jir ah u soo abaabulay AMISOM xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya UNSOM, waxaana ka qayb galay saraakiil AMISOM oo ka kala socday ciidanka qaybta saddexaad ee howlgalka gobollada Bay, Bakool, labada Shabeelle. Saraakiisha AMISOM ayaa loo tababaray habraaca sharciga AMISOM, jinsiga, ilaalinta xuquuqda dumarka iyo carruurta, sharciga caalamiga xuquuqda aadanaha, habdhaqanka wanaagsan, anshaxa ka hortagista, iyo sida loogu jawaabo xadgudubyada iyo ka faa'iidaysiga daruufaha ee xagga jinsiga ah. Kareem Adabayo, madaxa AMISOM xuquuqda aadanaha, ayaa sheegay in tababarkan uu ka caawin doono saraakiisha iyo ciidamada si ay uga gudan karaan howlahooda si ay ku dheehan tahay xirfadnimo. Rajada ayaa ah in saraakiishan ay ka tegi doonaan tababarkan ayna howlahooda u qaban doonaan si u hagaagsan sharciyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Lieutenant Colonel Faisal Deeg, ku hadlaya magaca kooxda la tababaray, ayaa sheegay in uu ka helay khibrad muhiim u ah tababarka kuwaas uu sahli doono isaga iyo saaxiibadii. Tababarkan waa mid faa'iido ii leh, waa mid aan shaqadeeda ugu qaban karo si wanaagsan. Aqoonta aan hore u lahayn kolka lagu daro waxaan hadda u howlgeli karnaa si ka wanaagsan sidii hore. Sharciga caalamiga iyo sida saxda ah ee loo soo gudbinayo warbixinada waxay hubin doonaan in si saani ah oo ixtiraam ay ku jirto aan u adeegno bulshada Soomaaliyeed iyada oo nabadda iyo xasiloonida laga shaqaynayo. Gabagabada kulankan ayaa waxaa ka hadashay sargaalada AMISOM xaquuqda aadanaha Alkrek Bila Mabuton, waxayna ku celisay sida AMISOM uga go'an tahay xaqiijinta iyo hoggaansanaanta xeerka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Ka qaybgalayaasha waxaa si gaar ah loogu tababaray hanaanka baaritaanada ee howlgalka si loo helo isla xisaabtan iyo jawaab ku ool ah marka ay dhacayaan shilalka xadgudubyada ah oo looga soo sheegayo khasaaraha shacabka gaara si loo sameeyo dabagal iyo jawaab ku aadan arrimahaasi.